in warbaahinta madax banaan la caburiyo oo CBA ugu dambeeyey. Inigana waan idin soo socdaa haddaad say dhaqanku noqday oo TV ama warbaahin Soomaaliland oon albaabada laisugu dhufan waxa weeye way yar tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Warbaahinta madaxa banaan ee Soomaaliland afka Soomaali ku hadasha mahadsantihiin. Wallaahi de arrintaa waa kuwa musharaxayo guddoomiyaha xisbiga ka hadlay. Waxaanu dareenkaygana oo aanu qabnana labada hogaamiye xisbiga hogaamiye ayaa ka hadlay. Waanu ka xunnahay oon cambaaraynaynaa oo falal soo noqnoqday oo dhaqan laga dhigtay oon shuruucdii iyo qawaaniintii dalka loo marin in warbaahinta madaxa banaan la caburiyo oo CBA ugu dambeeyey. Inigana waan idin soo socdaa haddaad say dhaqanku noqday oo TV ama warbaahin Soomaaliland oon albaabada laisugu dhufan waxa weeye way yar tahay. TV-ga dad Soomaali reer Soomaalilandna oo muwaadiniina baa maalgeliyey, dhaqaale badan geliyey, xooggoodii xoolahoodii ku jiraan. In waraaq xafiis wasiir intuu ka soo baxdo lagu xayro iyadoo aan shatigina ka dhacsanayn, faldembiyeed ay qaran ka galeen aanu jirin, in ayar aragti wasiir lagu soo xidho waa waxa weeye. Waxaad arkaysaa sareyntii sharciguna meesha ka baxday. Waxaad arkaysaa in qof uu sharciga yahay Soomaaliland, qof baa sharciya, sharciga sharci maaha. Wuxuu wasiirku doonayo ama qofka madaxda xil haya uu doonayo baa ka shaqeeya. Xeerka saxaafadda looma raacin, dastuurka ugu weynna looma raacin oo xorriyadda hadalka meel weyn ka gaadhay. Dalkan Soomaaliland waxaa loo halgamay oo tacab badan loo geliyey oo nafaf badan loo helay inay dadku xor noqdaan, xor inay noqdaan ayaa meel weyn doonayna inay gaadho. Taa haddii ay la caburiyo oo la carqaladeeyo mushkilad weyn bay noqonaysaa. Oo waxa ugu weyna dalkan haysta waa xorriyad. Xorriyadda way badan tahay oo xorriyadda hadalka aasaas u ah. Haddii taa loo dayn waayo, dhaqanada geeska Afrika ka socda een fiicnayn baa la doonayaa Soomaaliland loo soo waarido. Marka waxaan ugu baaqaynaa in go-aan maxkamadeed soo baxo xorriyadooda TV-ga lagu soo celin. TV-gii dad boqolaal muwaadiniina reer Soomaalilandna dhalinyaro badan buu shaqaabuur sameeyey. Muddadaa uu xayiran yahay qoysas baa laga biilinayay oo dhaqaale laga gelinayay oo xooggooda ay dhalinyaradaas ku shaqaystaan ee tabarucaya dalkan wanaagiisa kaga shaqaynayaan. Xorriyadda hadalku waxay qurxinaysaa Soomaaliland, dimuqraadiyadeeda ayay qurxinaysaa. Haddii la doonayo inaan Soomaaliland dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadal ka shaqayn, aynu boqortooyo iska noqono, boqortooyo aynu iska noqono oo boqorada dowladaha boqortooyooyinka baa hal janan oo keliya wax ka soo baxaan oo wax boqorka iyo boqortooyadu doonayo la fuliyaayo lagu hawlgalaa. Laakiin Soomaaliland kala duwanaanshaha siyaasadda, kala duwanaanshaha fikirka, kala duwanaanshaha doodaha, ilbaxnimo iyo waxay sheegaysaa saqaafo, dowladnimo iyo dadnimo. Marka in dadka la caburiyo oo TV-yada la caburiyo oo xorriyaddii hadalka lala dagaalamo waa masiibada ugu weyna qarniga Soomaaliland haysata, ee maamulka Muuse Bixi haysata, ee xukuumadda haysata, ee dowladnimada Soomaaliland fool xumaynaysa. Marka in la yidhaahdo lama hadlayo, in la yidhaahdo rayi lama dhiibanayo, in la yidhaahdo TV-yada madaxa banaane bal cashuur bixiya ay dowladdu wax ku qabtay, xukuumaddu wax ku qabto, in maalin walba sabab la'aan albaabada la isugu dhufto oo dadkaasina maanta dhalinyarada ka shaqaynaya ayna shaqayn karayn oo ay qoysaskooda biilinayeen oo xooggooda ugu shaqaynayaan la carqaladeeyay shaqadoodii, dembi laga geliyay muwaadiniinta weeye, dembi laga geliyay xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda hadalka ugu horreeya weeye. Marka waxaa ugu baaqayna in madaxweynuhu nidaamka qalloocee wasiiradiisu ku dhaqaaqayaan ka qabto. Dalkan haddaan isku dheelitirka dowladnimada aynay noo shaqayn, qof keliyan baa awoodii qaadanaya. Waxaan arkaynaa in hay-adihii garsoorku ay ku daawanayaan oo hay-adin ay ka qabtaan oo inta waraaq soo saaraan odhan lahaayeen maanta waxa weeye dembi laweel, ciddii dembi u haysataa maxkamadda aad tagto CBA. Waxaa loo aqoonsanahay inay dembi laawo yihiin. Qof walba ilaa ay maxkamad kaga cadaanayso dembi waa dembi laawe.
maanta sabablaan inay albaabada isugu dhufsan yihiin muddo dhowr cisho ah oo wiig ku dhow dee waxa weeye waa masiibo waan ka xunnahay waxaan u aragnaa inaan sidan soomaaliland ku soconayn waxaan u aragnaa inaanay teyaan ku heshiinay laga tallaabsanayo saxaafaddu waa tiirka fudaad ee dowladnimada in la ixtiraamaan xukuumadda ugu soo jeedinaynaa waxaan sheegaynaa oan u aragnaa in aragtiyo wasiiro lagu xidhay TV-ga aragtiyo wasiiro in lagu xidhay baa muuqato rabitaanka wasiiradu ka awood batay sharciga iyo qawaaniinta dalka dhanka kale yuunis axmed yuunis uu hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay afarin maalin dhowey toole madaxweynaha somaliland uu u jeediyey komishanka doorashooyinka somaliland taasi oo ku saabsanayd in doorashada ururada iyo ta madaxtooyadu ay soo kala horeyn doonaan yuunis axmed yuunis oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi dee horta taa madaxweynuhu golokafuul dee waxaan arkaynay inuu meelo badan amaawir ka bixinayey oo komishanka doorashooyinka iyo guddida ururada doorashooyinka noo qabanaya kala saaradda ururada iyo xisbiyada qaranka waa hay-ado madax bannaan waxa weeye inaan waxbada loo yeedhin nidaamkii ku heshiinay ee isdheelitirka hay-adaha kale madax bannaan xukuumadduna awood gooniyay leedahay hay-adaha kale madax bannaanna awood gooniyay leeyihin marka waxaan isleeyahay anigu ma qumana de in hay-ad dhexdhexaada cid tartamayaashii ka midi inay dee waxu yeedhiso waxu sheegto waxaan rajaynaynaa inay aqbalin dadka wax loo yeedhinaya maaha muhiimaddu dadka wax sheegaya madaxweynuhu ka mid yahay waxa weeye ku wax loo yeedhinaya inaan aqbalin maan jecellaha oo rajaynaynaa dhamaystirta mee taasi waa dood kale aan waxaan rajaynaynaa dooda doorashooyinka in hay-adaha madax bannaan ee dastuurku siiyey ee doorashooyinka komishanka doorashooyinka iyo loo daayo kuwaasaana madax bannaan kuwaasaana qaranka u dhaartay cid walba waxbay sheegi kartaa anigu waxbay sheegi karanaa iminka marka madaxweynuhuna tartamayaashu qeyb ka yahay doorashadu waa madax bannaan tahay guddida doorashooyinku madax bannaan yihiin waa dad madax bannaan u aragnaa anugu in madax bannaan marka